maamulada galmudug iyo Hirshabeelle ayaa waxa ay shaaciyeen qaar ka mid ah kuraasta baarlamaanka 12aad ee Soomaaliya. Gudiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa waxa ay shaaciyeen kuraastii ugu horeysay ee doorashada golaha shacabka baarlamaanka, kuwaas oo ay deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle. Qoraal ka soo baxay gudiga doorashooyinka Hirshabeelle ayaa lagu shaaciyay 12 kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka. Kuraastani la shaaciyay ayaa waxa ay kala yihiin hob 5, hob 24, hob 33, hob 52, hob 70, hob 88, hob 97, hob 98, hob 106, hob 115 iyo hob 140 oo ah kursiga 12aad. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda kuraastan la shaaciyay ay doorashadoodu ka dhici doonto magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Dhanka kale, gudiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa waxa ay shaaciyeen qabashada doorashada qaar ka mid ah kuraasta golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya. Qoraal ay soo saareen gudiga doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Galmudug ayaa lagu shaaciyay 12 kursi oo deegaan doorashadoodu tahay maamulka Galmudug. Kuraastani uu shaaciyay gudiga hirgelinta doorashooyinka Galmudug ayaa waxa ay kala yihiin hob 53, hob 64, hob 12, hob 49, hob 96, hob 248, hob 81, hob 139, hob 25, hob 55, hob 147, hob 7, hob 137, hob 138, hob 40, hob 48, hob 71, hob 89, hob 51, hob 35 iyo kursiga ugu dambeeya ee ah hob 61. Kuraastan ayaa waxaa la filayaa in dhawaan doorashadoodu ay ka dhacdo Galmudug. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.